waxa ku sheegi karaa uu gudoomiyaha saddexda xisbi qaran oo weli murashax madaxweynaha xisbiga wadani waxa ay u ballansanayeen kulan ay kaga arrinsanayaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka Soomaaliland iyo murannada ka taagan maadaama uu soo fadhiisan waayay isagu waxay noqonaysaa inuu kulankaasi de meesha gabi ahaanba uu ka baxay oo burburay kuna baaqday dhanka madaxweynaha oo xaggiisa uu ka qabsoomi waayay waana de ka xunahay iyadoo xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ay kulamo lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka u ballansanayeen xuska 18ka May kadib ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay isla markaana sheegay in gabi ahaanba wadahadalkaasi loo ballansanaa oo burburay Munir Axmed Ciigaal oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu sheegay in burburka wadahadalladaasi sabab u noqday madaxweyne Biixi ahna sidoo kale gudoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye waxa ku sheegi karaa uu gudoomiyaha saddexda xisbi qaran oo weli murashax madaxweynaha xisbiga wadani waxa ay u ballansanaayeen kulan ay kaga arrinsanayaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka Soomaaliland iyo murannada ka taagan iyo halkii looga dhaqaaqi lahaa nasiib darro kulankaas saddexda gudoomiye xisbi waxaa ka baaqday oo soo fadhiisan waayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sidaa daraaddeed curfiga Soomaaliland ee danayaasha doorashooyinku wuxuu dhex marayay saddexda xisbi qaran gudoomiyaashooda oo dabcan markana uu weheliyay murashaxa madaxweynuhu marka maadaama uu ka baaqday kulankaasi dhanka madaxweynaha ee uu soo fadhiisan waayay ayuu ku baaqday intaan waan ku caddayn karaa annaga iyo bulshada Soomaaliland baa ka xunnahay waxay ahayd madaxweynaha laba xil baa saaran mar wax saaran xilkii qaranka Soomaaliland ee odayeynta oo dee uu fagaarayaal badan kaga hadlay kagana ballan qaaday inuu habkii odaynimo Soomaaliland ku wadayo marna waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye xaaliyan ilaa hadda maadaama dee uu soo fadhiisan waayay isagu waxay noqonaysaa inuu kulankaasi dee meesha gabi ahaanba uu ka baxay oo burburay kuna baaqday dhanka madaxweynaha oo xaggiisa uu ka qabsoomi waayay waana dee ka xunnahay way Munir maalintii shalay ahayd waxa magaalada Hargeysa xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye ugu dabaaldegay 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskiisa halkaasii hadalada kala duwan ayay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ka jeediyeen hadalada qaarkood waxa ka dhashay hadalayn fara badan balaadii xisbiga ahaana arintaas sidee ila muuqatay walaahi da sidii bulshada Soomaaliland ay ila muuqatay saxaafadda wad la socotay iyo baraha bulshadaba ee looga falcelinayay xisbigu dhex xaq buu lahaa kulmiye inuu munaasabad 20 guur iyo xuska laba qabsado laakiin nasiib darro de fagaarihii wuxuu uga eegay goob lagu caytamaayo oo munaasabad caayibay isu beddeshay dad Soomaaliland meeqaan weyn ku leh oo u soo shaqeeyay oo raisul baarlamaanka kamid yihiin oo madaxweynayaal kamid yihiin baad lagu aflagaadeeyay waxaan iga filan de dareenkii uu ka soo bixiyay madaxweynaheenii hore aabihii dimuqraadiyadda hirgeliyay jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyinkii ugu tirada badnaa daahir yaala kaahin oo laga aflagaadiyay meesha sabab walaa sabab uu ku mutaystayna aanay jirin waxaad arkaysay in rag day youtuber ah youtuberada ku naqaanay markay heesaha falanqeynaya ay yiraahdaan heestana balila yar daawada rag saas kale u dhaqmayay inay laptop ila soo bixeen sabacadaha codada shushle youtube-ka ay ka shideen ay soo galiyeen oo ay isleeyihiin iyagu cunfi ka raadiya nasiib darro beela laga aflagaadiyay Soomaaliland oo lagu sheegay de federaal iyo Soomaali weyn ragga ku sheegayna de mas'uuliyiin qaran ay ahaayeen oo dadkii xukumeeyeen ahaayeen marka de sidii ay bulshada Soomaaliland u arkaysay baan anaguna u arkaynay wax isu beddeshay goob lagu caytamaayo oo dad badan oo mudan oo bulsho leh mas'uuliyiin mudan leh lagu aflagaadeynayo sabab ku kalifaysayna aanay jirin ayiduna de siyaasadda boos kuma laha siyaasaddu waa cilmi bulsho ummada lagu hoggaamiyo horumarkeeda loogu sheego higsigeeda lagu tilmaamsado in lagu aflagaadeeyo ama fagaaro cayid laga dhigto meel ala meel ku leedahay ma jirto raggaasna dee may qaamkooda may ahayn waan ka xunnahay rag muddo siyaasadda ku dhex jiray heedo maanta ahayd in jiilasha cusub iyo dadka yar ay higsadaan rag laga filayay dee ma ahayn weliba dee xukunkii haya oo iyagu aan dee dabada ka joogin marka sidii bulshadu u arkaysay baan inaan ugu arkaynay goobtaasi munaasabad 20 guur lagu sheegay laakiin waxay noqotay munaasabad 20 guur cayid oo dadka lagu aflagaadeeyay waana de ka xunay sida shacabka Soomaaliland ugu xunyeen madaxweynaha hore ee sharafta leh daahir yaala kaahina runtii dee waa ka raali gelinaynaa sharafu dadkiisa ka dhex mudan yahay karaamu ka dhex mudan yahay hadduu isagoo keliya soo degay hadduu isagoo jamca soo degay hadduu reerkiisa la soo degaba waa daahir yaala kaahin oo dalkan aan godob kaga tegin
iska horimaad iyo khilaafaad iyo siyaasi iyo dagaalaan kaga tagin dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo tanaasul iyo odayeyn wax fara badan uu liqay iyadoo mucaarad badan lagu kiciyey runtii uu kaga tagay marka dee karaamu dadka hadduu dhex lugeeyo uu ku leeyahay isagana waa ka raali gelin Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.